وجودتي وأوسو همبلي ولما أنا أراك جودي لساري أو كينا هاول سلا أوتفترن وحلو بها أنا واشي أجين إذا ماشي كتير تانا واشي أجين وحلو بها يعني هاي أون روا ولالكي وسير بشير وحي صمادة ترى وحي تتقرأ نقص أو كو نقصون ماشي قرشها إيو حسابها إيو بجت قال لك اسمع يا ذا نو تشوف وقولها وسيفها إن الوحوق تاين ونوبة فرنا الوحوق وتحبسية ذات كماشي لجيه ويش قدو ما هن عقاب لجيه مركي صوبحان وإلى سميان كهو غاتان وحيكسوا للهالين بالشدة الدين كذا كسو بها حبسية أو قوة نقاطة بروفيسور راك سو بها ذات واحد تبرع كسو بها أقول يا أنا كسو بها ماشى لي حتى صدحي تطلعت قبل وقت بشوفته قبله حد يكرت وادت كذا كودن بيرسين تبرع مركا وحال الرواء وسيرة حلوة نلا أو نلتشوا إني نجور جيان oo ka wargeeyaan dadka masaakiinta oo tirada ka bato halka ku jira wasiir bashiir wuxuu sheegay in aysan isruul karin qofka isruul oo mid kale ku dhacay haddii meeshii laga sheegi lahaana waa nooga fara dhuudhuwanta waa joogta inaad waa aragnimo u leedahay oo aad aqoon weyn u leedahay waa la og yahay Soomaali waa ku taqaan waxaan kaloo gudbay inu ii ogolaado inaan xildhibaanada sharafta leh u sheego war dadkii aan matalaynay waa way go'een dhibaata haysata wasaarad kasta oo calankii ka taagan yahay magaciina ku yaal oo aan qofka soomaaliga ahay canshuur bixiyo inuusan geli karin oo la leeyahay xiriir samayso xiriir yuu la samaysaa ninkan waxbu wataa wuxuu rabaa inuu waxaan wax looga sheego wasaaraduhu waxay lahaan jireen waagii hore waxa la yiraahdo public relations officer qofka xiriirka dadweynaha qof meel fadhiyo oo dadka wax u sheego oo soo dhaweeyo halkaa ka bax halkaan ma ahane intay iska baaraan askariga dawladda jooga ku oran xiriir samaysa yuu la samaysaa waa qof cadilan oo raba inuu wax sheegto wasiirada saaxiibada ayaa waxay dhawaanada ah ayagay u banaantahay inay inta tagaa sheegaan oo wasaaradooda dib u saxeen meeshaan wasaarad Soomaaliyeed haday tahay qofka Soomaaliyeed oo danta kali waa inuu geli karaa hal la baaro hal iska hubiyo xildhibaan ciid baa sheegay dariiqa jidka ninka lugu yahay waxaa leeyahay kaar keeno war kaar hadda beena iska samaysaan oo dee waxaba suurtoodaynaa asar waxba akhrin karin kaar keen baa leeyahay mobile ID war ummadda dowladdu un wada shaqayso war qofkan wadaniga ah oo lugaynahaya inta la baaro oo sawaal iyo shahar yar wata in la yiraahdo dariiqan ka noqon ma marin sidee ceeb bay nagu tahay war ummaddii ma noola war dadka ha loo miciino war warka ha naga gaadhsiiya meesha xukun ka soo baxo wasaaraduhu dadka ha qaabilaan ha samaystaan xidhiidhka dadweynaha wax la yiraahdo lama geli karo waad arkaysaa silca meesha ka jira adeyaana waxba kusii dheere wax la wada ogyaha weeye waa mahadsantahay asalaamu calaykum xildhibaan maxamed nadiif oo